maamulka isbitaalka umma ee magaalada muqdisho ayaa 22 haamood oo oksijiin ah waxa uu kala wareegay samafale abdiqaadir abaha oo oksijiintan ku iibiyay kaalmo dhaqaale oo ay ku soo hagaajiyeen dad muxsiniin ahi abdiqaadir abaha ayaa ka warbixiyay oksijiintan uu gaarsiiyay isbitaalka iyo dadka ku soo hagaajiyay lacagaha uu ku iibiyay waxaa intuu imaan shaqadii la qabtay oo dad walaala lacag ay ii idmadeen lacagtii meeshii ay martay in loo caddeeyo lacagtaas oo $1,100 ahayd kaafiya iyo fawziya iyo dad walaala oo muxsiniin qeyr jecel 6-7-9 lambarkood u dambeeyo $1,000 usoo direen oksijiin dadka lagu caabiyo 200 ka mid ah si qarsoodiya sadaqaas loogu bixiyey 800 oksijiina loogu gaday oo 16 ah waxaa kaloo caashi ibraahim iyo maamo faaduma oo 19 lambarkood u dambeeyay sweden jooga ayagana 200 ay lahaayeen waa 4 oksijiin meeshaas 20 xabay naqane uu maryan jeylaani $100 ay soo dhiibtay ayadana waa 2 oksijiin waxay naqaneysaa 22 oksijiin warqadii lacagta aan ku qaadnay waa tan waxaana ku wareejinay maamulka isbitaalka umma sida hadda ujeedeen iyo sidii dadka loo siiyey iyo kulliba indhihiina ku aragteen agaasime ku-xigeenka cisbitaalka umma ee magaalada muqdisho axmed xasan maxamed balaaki ayaa ka mahad celiyey oksijiintan uu ku wareejiyey samafale cabdiqaadir abaha waxaana uu sheegay in cisbitaalku uu baahi weyn u qabay isagoo allah kheyr uga baryey dadkii lacagtooda ku deeqay abaha wuxuuna soo gaarsiiyey 22 haan oo silindar ama silindars ama oksijiin ah neefsashada taas oo markuu arka baahida isbitaalka runtii ka jirta isbitaalka wuxuu aada u qaabilayay bilihii ugu dambeysay odhan koronaha isbitaalka marka dad kale soo gaarsiinayana waxay u kala baxeen dad awoodi kara inay oksijiinta helaan oy gataan iyo dad aan awoodi karin marka abaxaa markuu arka baahideena ayuu wuxuu naga codsaday arrintaas ayada noo soo bandhigay kadibna waa ka aqbalnay marka wuxuu nagu wareejiyey 22 silindars ah oo oksijiin ah anagana waxaan ballan ka qaadnay inaan siino dadka u baahan ee baahida u qaba oksijiintaas waana fulinay oo hadda bukaankaa soo aragteen haanta ku xiran oo arkaysaan waa haantii lixaad bukaankaas keligiis taas marka waxaa ka dareemi kartaan qofka inuusan u baahan qofku inaysan xamili karin hal haan keliya cabdi xasan cabdille waxa uu cisbitaalka ku hayaa hooyadiisoo da ah oo uu soo ritay cudurka COVID-19 islamarkaana lagu xidhay 8 ka mid ah haamaha uu isbitaalka gaarsiiyey samafale abaha waxaa lii qabtay oksijiin lacag la-aan ah a laygu daaweeyey laygu soo dhaweeyey si wanaagsan qolaana la siiyey lacag la-aan ah haa dadka jaaliyada soomaalaha bannaanka islaamka ah oksijiinka noogu soo deeqay ajir iyo xasanaad ba allaha siiyo iyo nimankii noogula soo dhiibay iyo qolada isbitaalka ka shaqayso kulli meel wanaagsan allah marsiiyo nuuruddiin culujoog universal tv muqdisho